ayaa mahabeen kaliya muuse ahaan qaaxo. Iyagu ka maslaxay Somaliland, waa qaaxa aan joognay. Ur haddaan xoreysayna waa mahadsantiin, haddii aan xoreysateenna waanu iskakiin xoreynaynaa. Isku fanka SNM, isku eedaynta Soomaali weynimo iyo axdiyadii qaranka ee Somaliland lagu dhisay dastuurku ka mid yahay, maxaad ku macnayn lahayd? Wallaahi SNMta waynu ka soo gudubnay hadda 3 years. Kii SNM ahaa iyo kii aan SNM ahaynba maanta Somaliland wadan la yidhaahdo baynu dee wada samaysanay. As a matter of fact, dee faqashna qolo ma ahayn ee aragti uun baahayd laga guuleystay runtii, oo dee cid waliba ku jirtay. SNMna dee aragti kale uun baahayd oo diidanayd siday ku bilaabantay nidaamkii markaa runtii jiray. Wixii dee ka dambeeyeyna wax ka weyn baa baynu dhisanay oo waynagii ka soo gudubnay. Maanta waxa idin lagu faano dee anugu waxaasaan qabanay iyo waxaasaan qabtay. SNM as a matter of fact, hargeysashan sano ka hor iyadoo biyalaab muuse iyo barina uu ka tegaya, waxa la yaalay waxuu maanta dee soo kordhiyay. SNM is gone. Waqtigii waysan waxay u dagaalamaysay maanta dad badan baaba calaamad su-aal runtii saaraya. Waan leen cusbitaalka Hargeysa maalintii siyaad Barre uu haystay iyo maanta kay ugu fiican yihiin. Hargeysa maalintii siyaad Barre uu haystay iyo maanta kaybay dee biyo cabtaa. Hargeysa maalintii siyaad Barre haystay iyo maanta kaybay waxbarashadu fiican tahay. Hargeysa maalintii siyaad Barre haystay iyo maanta kaybay leedahay wadooyin ku fiican yihiin. Si objective inaynu uga fikirno arrimaha ay tahay. Waynu isweydiino inta badan waxaa la xusaa meelaha in dee arday ufo samaysantay dhakhtarka Hargeysa ay hagaajinaysay maantii maalinta kayba uu iska badan yahay cusbitaalka Hargeysa. We have to ask ourselves, caadifatan halkay ina geynaysaa runtii? Wixii aanu ka dagaalamaynaa hadday ahayd discrimination, maantii ugu dambeysay waxaan maqlayay oo leelahaa Muuse wuxuu lahaa confirm markaynu u tagnay wuxuu yidhahday anagaa madaxweynaha qaadan, anagaa kan qaadan. As a matter of fact, imikaba si object si miyaa loo qaybiyaa equitable ah positioniska dee dowladda miyaa loo qaybiyaa inuu ka wada fadhiisano? Horta waxaanu ka dagaalanay muxuu ahaa waanagii kulahaa waxaynu ismaynaan weydiin muranka siyaasadda muxuu soo noqnoqda. Anu waanaan kula qoday dastuurka haytay la soco. Waxaan kale laga hadlayaa waxaanu u dagaalanay, maxaynu horta ka dagaalanay inuu dagaalanay weli ismaynaan dee weydiin kaboosaha maanta doonaya maalintii siyaad Barre uu ka xidhay madaxtooyada uu geli waayo ka qaaday dhakhtarnimadiina buu tallaabay. Muuse Eedhisigis buu tallaabay 2 sano keliya SNM ay ka harsanayd. Waxaanay ka sheekeynayaan maxay tahay markii la qabanayo la xidhayay bay wada yaaceen. Markaa ka Eedhisigiskii tallaabiya ka Eedheer ciqaal baaba dhisay wadanka maalin keliya SNM waay hadii runa sheegay. Haddaynu xamse sida objective oo fikirno, ninkii dadkan qoryahana ka dhigay waxaana uusan sameeyey dastuurkanna wuxuu doolaha ahaada ama qabyaha ahaada ama ay dahaydan inaan dhisano wax sii hagaajino. Tee ninkii sameeyey ciqaal buu ahaa. Ciqaal mahabeen keliya muuse ahaan qaaxo. Ciqaal iyagu ka maslaxay Somaliland, waa qaaxa aanu joognay. Ur haddaan xoreysayna waa mahadsantiin, haddii aan xoreysateenna waanu iskakiin xoreynaynaa. Marka horta caadifad baa jirta xamse ay tahay inaanu ka korno aynaan ka korina weli isma weydiinayno. SNM buu ku faanayaa maxay SNM dee wadankan u dhambay dhashay waxaydiin SNM dee maanta aynaan Soomaaliya kaba hadal. Maanta khudbad kastoo Muuse ka hadlo farmaaja ku jira reer guura raac buu ka dhigay. Wixii caruurta laga seexin jiray habeenkii laga baqasin jiray waa fashalkiisu kaga jeedinayaa dadka. Dadkii markuu biyasiin kari waaye, markuu wadda u samayn kari waaye, markuu seer barar ma jiro markaa tiraahdo iyadoo 100% waxa uu yar qiimihiisu uu isbedelay intaad dadka soo hor istaagta tiraahdo ma jiro. Hakii dadku markay ku soo eegleen wax ku weydiin labaad galay farmaaja ayaa nagu soo socday saaxda warwal aad u fara badan. Cabdinaasir, waxaad ka dhawaajisay kala qaybsanaanta bulshada ee Somaliland ee salka ku haysa hannaanka qabaliga. Khatar intee le'eg ayay ku keeni kartaa Soomaaliland? Horta midi waa wax dimuqraadiyadu si caadiya u keento oo runtii markay afkaar ku beeskareysan tahay axsaabta badani markaad xisbi noqoto anaan xisbi noqdo horta division dee wuu jirayaa. Laakiin divisionkaasi wuxuu ku kala qaybsanaantaasi wuxuu ku salaysan tahay wax ka fiican waxaagaan qaban karayaa. Mana aha dee dagaalina ma qaybinayo oo adigu qofka dha degaan ahaan halkan uguma ururay kanaalka degaan ahaan uguma ururay. Waxa laga wada hadlayaana ma aha degaan taladaha loo dhiibo oo degaankani talada buu qabanaya kanaa sii haysta iyo kanaa haysta. Mashaakilka Somaliland jira waxa weeyaan ka aan aragtiya tartamaya ma jiraan. Ka kursiga ka maqani wuxuu uga maqan yahay, isoo arkayaan kursiga uga maqan yahay degaan ahaan. Inta uu qof u arkayo inuu degaan ahaan wax ku leeyahay, inta aanu qof ka fikirayn
أي واحد قيب سنوات ونقطة أنا وين بيلا عندنا وين بيلا هذا أنت أنا بيها لي يعني حسب وضع سامي سامي أنت ده اللي يردي الشقة ده اللي حسب وضع سامي استع نخابات يا إيران لا بدنه ومرك أي كده أي سوق بيان ولا كاسة كابي على نو بيلا كاسة نو بيلا يو أنا قدمت أصلا كوا صعنا ما أنت تحسي ما شرتو بيلا أنت إذا مارك أي وحركة يا نكهة نسقعد أنا ما كرسي كوسوس هذا ما كرسي هذا تو أنا لا مرك من تالت تلاس أنت وجوه يس هل سوين بارو بيشرت